wax kasta oo gooni isu taaga promote gareynayo waa kasoo horjeedna gudnimo. Wixii kasoo hara development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadan usoo dhaweyneynaa documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahdayna horena waa usii jira, haddana waa siinaynaa. Laakiin in agenda oo midnimadeenna dhaasi hadda dhaawacantay si dhammaystiraayo whatever uu yahay, ama dhaqaalaha ku soo gabado ama development loogu soo gabadee, waa diideynaa. Mana qarinayna inaan diidannahay. Qaalaha iyagana waa u sheegnay, annaga gooni isu taaga ma ogolin. Waxaan rabnaa walaalaha inaan fursad siino oo termiska aan ku midoobayna xataa ayaga ha ka timaado, the way they see fit inaan dib u midoobno ha ka timaado ayaga. Waa kala doodaynaa here and there, waana la qaadanaya. Laakiin annaga xataa hadda inaan ku qasabno saanan ku midoobayna inaan dhahno there are two circles oo kala koreeya oo mid walba midka kale. Midka ugu koreeya waxa waaye horta principally inaan isku raacno dalka waa la isku celinayaa, waa midoobaynaa, waa mabda. Then waxaa imaanaya see u midoobaynaa, see u midoobaynaa. Waxaa laga yaabaa inay years kala qaadato, sanad labo, saddex, afar, shan, lix, toban inay qaadato. Muddadaas seen u midoobaynaa laga shaqaynayana waxaan samaysanaynaa qaab unaan heshiis ku nahay oo weliba ayaga ay ku qanacsayeen diyaara unahay inaan xoogaa annagu aan dul qaadano, isgaabino oo ayagu ay maxuu ay shaangareeyaan. Laakiin the end result waa maxay? United Somalia, yacni boundaries adigana intana talyaaniya gumaysan jiray, intana ingiriisiya gumaysan jiray, waxna kala qaybi kara maaha. We have so many things, wax badan oo nabidaynayaan qabnaaye yaanan muxuu ahay ku mashquulin. Walaalaha aad iyo aada u mahadsantihiin.